waxaan u wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastoo joogtaanba ku soo dhawaada mar kale barnaamijkeenni falaqaynta siyaasadda caalamka. Qodobadan ku soo qaadanayna waxaa ka mid a ciidanka Suudaan oo isku gadaamay oo ku hareereysan saldhigga weyn ee ciidanka Itoobiya ku leeyihiin deegaanka Baraakhad, iyo ciidanka Itoobiya oo samaynaya iska caabi weyn iyo dagaalkii oo weli socda oo laysmari laayahay. Waxaa kaloo aan ku soo qaadanaynaa barnaamijka madaxweynaha Masar ee booqashada ku jooga Suudaan oo ku dhawaaqay inay Masar garab taagan tahay Suudaan, oo Suudaan ay xaq ku dagaalamayso oo dhulkii Itoobiya ka qaadatay ay soo ceshanayso. Waxaa kale ku soo qaadanaynaa barnaamijka ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha Ereteriya oo iyaguna la sheegay inay booqasho ku tageen South Suudaan, iyo xulafo iyo gaashaanbuur saddexda waddan ka kooban oo ay samaysteen, iyo isku diyaarinta dagaal weyn oo ka dhaca Bariga Afrika. Qodobada iyo qodobo kale caalamiya ayaynu ku soo qaadanaynaa barnaamijkeenna ku soo dhowaada. Waa hagaag aynu ku bilowna ee waxaa maalintii saddexaad si isdaba jooga u socda dagaalka ka dhexeeya waddamada Suudaan iyo Itoobiya, gaar ahaan weerarkii weynaa ee ay Suudaan soo bilowday maalintii Khamiistii, kaasi ay weerar cir iyo dhul ah ay ku soo qaaday deegaanada ay ku sugan yihiin ciidamada dalkaasi Itoobiya iyo jabhadda qoomiyadda Amxaarada, kuwaasi oo ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Alfashaqa, gaar ahaan deegaanka weyn la yidhaahda Baraakhad. Deegaanka Baraakhad oo la sheegay markaa in ay ku taalo magaalo ku nool yihiin ilaa 10,000 oo qof oo markaasi ka kooban ciidamada dalkaasi Itoobiya iyagu saldhig weyn ku leh, iyo dad markaa iyaguna ka tirsan qoomiyadda Amxaarada oo beereley ah oo markaasi deegaanka ku sugan. Waxaa la sheegay halkaa inuu haddaba ciidanka Itoobiya iyagu ku leeyihiin saldhig weyn, kaasi oo ilaa iyo haatanna markaasi dagaal xooggan ay markaasi kala kulmayaan ciidamada Suudaan. Ciidamada Suudaan ayaa la sheegay inay haatan ku gadaaman yihiin ama ay isku wareejiyeen deegaanka Baraakhad, gaar ahaana dhinaca saldhigga weyn ee ku yaalla ciidanka Itoobiya. Waxaa la sheegay halkaasi ilaa inay maalintii saddexaad ay ka socdo markaasi dagaal xooggan oo u dhexeeya labada waddan. Saxaafadda Suudaan ayaa sheegtay marka in ciidamada Suudaan markii hore ay jabiyeen oo markaasi ay guusha gaadheen, iyagoo maalmihii hore markaa suutida u qabtay oo jabiyey ciidamada Itoobiya iyo jabhadda qoomiyadda Amxaarada, halkaasi oo ay sheegeen in ay markaa askar badan ka laayeen. Kadib waxaa markii dambe heleen balidi taageero ay ka heleen dhinaca waddanka Ereteriya ciidamadiisa. Haddaba haatan waxaa si isdaba jooga maalintii saddexaad uga socda dagaalka ka dhexeeya labada waddan ee Suudaan iyo Itoobiya, oo gaar ahaan haatan dagaal weynu ka taagan yahay deegaankan Baraakhad. Ciidamada Suudaan ayaa la sheegay haatan in ay howlgeliyeen gantaalaha waaweyn, kuwaasi oo ay ku garaacayaan saldhiggaasi. Ciidamada Itoobiya ayaa iyaguna sheegay inay iska caabin weyn samaynayaan oo haatan ay labada waddan ismari laayihiin. Dhimashada ayaa la sheegay in labada dhinacba ku badan tahay, laakiinse sida loo xaqiijiyay ayaa adag tahay maadaama dagaalku weli socdo. Saxaafadda Suudaan waxa ay sheegtay markaasi in dagaalkaasi ay u eg tahay mid ay waxyaalo badan ka dhalan doonto, maadaama saddex cisho isdaba jooga uu ka socdo deegaanka Baraakhad. Deegaanka Baraakhad oo ah deegaan beereley weyn, kaasi oo markaa dadka Amxaarada ahina ay beero waaweyn ku lahaayeen. Suudaan ayaa sheegtay inay tahay qayb howlgal ballaadhan oo ay ku sifaynayaan markaasi xadka dalkaasi Suudaan la leeyahay Itoobiya, inay howlgalkan u yahay kii markaasi lagu soo gabagabaynayay ee xididada loogu siibayay ciidamada Itoobiya iyo jabhadda qoomiyadda Amxaarada. Si kastaba ha ahaatee, dagaalkii ayaa la sheegay ilaa iyo haatan inuu socdo, oo markaasi ay u eg tahay dagaal ay dad badan markaasi ku leedaan. Dhinaca kale, madaxweynaha dalkaasi Masar Cabdel Fatax Al Sisi oo booqasho ku jooga waddanka Suudaan ayaa kulan ula yeeshay madaxweynaha dalkaasi Suudaan Cabdel Fatax Al Burhani iyo ra-iisul wasaare Cabdalla Xamdok. Kadib waxa uu markaasi warbixin uu soo saaray uu ku sheegay, taasi oo laga sii daayay TV-ga waddankaasi Suudaan, ayuu Al Sisi ku sheegay in ay Masar garab taagan tahay oo ay hiil iyo hooba siinayso dalkaasi Suudaan. Waxaanu sheegay Suudaan inay tahay xaq u dirir oo ay xaq ku dagaalamayso. Waxa uu yidhi markaa dhulka haatan Itoobiya iyo Suudaan ay isku haystaan xaq u leh sida sharciga caalamiga ay u qorayo waddanka Suudaan. Suudaan waa xaq u dirir, waana laga gardaran yahay. Annagu mar walba Suudaan ayaanu garab taagannahay. Ciddii ku soo duusha ama waxyeelo u geysatana waa cid annaga waxyeelo noo geysatay, taasina yeeli mayno. Wixii ay Suudaan haddaba nooga baahato hiil iyo hooyo caawimaada, taasi oy ku difaacayso xornimadeeda, annagu waanu la qaybsanaynaa.
عدي فتاح سيسي أو مركزي هل هذا الذي سأك عداين إن هاتن مصر ديارتها إن تاجر أيضا يمده بسي سودك السودان تقال كأكل تبتدل كسي إثيوبيا maalmiya aynu soo dhaafnay masuuliyiinta amhaarada ayaa sheegay in ay arkeen ciidamada ka tirsan waddanka Masar oo ka qayb qaadanaya dagaalka haatan ay ciidamada Suudaan kula jiraan ciidamada dalkaasi Itoobiya hadaba si kasta ha ahaatee hadalkan ugu dambeeyay Cabdi Fattaax al-Sisi ayaa laga dhandhansanayay markaas in ay marka Masar ay diyaar u tahay in ay siinayso hub iyo ciidan iyo taageero kastaba si ay markaas Suudaan u soo gabagabeyso oo ay dhulka ay ka maqan ay wada qabsato dina kala Cabdi Fattaax al-Sisi warbixinta uu soo saaray waxa kala uu ku sheegay in ay Masar iyo Suudaan ba ay diyaar u yihiin in ay wada hadalo la galaan dalka Itoobiya laakiin se wadanka Itoobiya in isagu madaxdiisu ay yihiin qaar is dhagmarinaya oo markaas go'aan kaliya iska qaadanaya waxa uu sheegay bishii Juun ee sanadkii 2020 in ay Itoobiya go'aan iska gaadhay oo iska buuxsatay biyaxidheenkeedii waxaanu sheegay haatana inuu sidoo kale ay masuuliyiinta dalkaasi Itoobiya uu ka maqlay in ay markaa qorsheeyeen buuxinta labaad taasii oo ay doonayaan bishan July ee sanadkan ay ku jirno in ay markaas si buuxiyaan biyo xidhaanka buuxintan ah daba la buuxinaya ayaa ah mid hadaba biyo badan lagu qabanayo taasii oo markaa saameyn weyn ku yeelan doonta wadamada Suudaan iyo Masar Cabdi Fattaax al-Sisi ayaa hadaba waxa ugu baaqay wadanka Itoobiya inay dhagmarinta iska daayaan go'aanka kaligood qaadanayaan iska daayaan oo ay markaas si wada hadal la galaan wada hadalkaasi oo beesha caalamka wadamada Mareykanka Yurub iyo qaramada midoobay iyo midowga Afrika ay ka wada qayb qaadan doonaan waxa uu sheegay in Itoobiya diidan tahay beesha caalamku inay soo dhaxgasho iyo isagoo oo sheegay in ay is dhagmarinayso oo dhaata yar oo ay ku shubatay wadamada Afrika ay doonaysa markaa inay ka dhaadhicisay in Itoobiya ku leedahay in biixdheenkada buuxiso waxa uu ka digay khatar weyn oo ku sheegay hadii ay iska dhagmariso Itoobiya baaqa caalamiga soo jeedinayaan ay dhageysan weydo in ay markaas laga shalayn doono oo markaas halkaas quwoora ay isku bedeli doonaan biixdheenka laga dhisayo hadalka al-Sisi oo haatan uu ka jeedinayay magaalada madaxda waddankaasi Suudaan ee Khartoum ayaa marka uu hadlayay waxa barbar taagnaa madaxweynaha dalkaasi Suudaan Cabdi Fattaax al-Burhani iyadoo markaasi ay labada wadan marka ay ku heshiiyeen heli hoobe ay iska rab taagnaadaan saddex isho ka hor ayuun bay ahayd markii baakiisha xagga ammaanka ee wadamada Suudaan iyo dalka Masar ay kala saxeexdeen taageero ay labada military isa siinayaan iyo moogta wixii xog iyo macluumaada inay markaasi isdhaafsadaan gaar ahaan in ciidamada waddanka Suudaan iyo Masar la mideeyo si markaasi ah howlgalada u wada fuliyaan haatana waxa ay u eegtahay in marka ay isku diyaariyeen inay labada waddan dagaal weyn la galaan dalka Itoobiya laakiinse warar dhinaca kale wararka ka imanaya dhinaca waddanka South Sudan ayaa sheegaya in Itoobiya laftarkeedu ay xulafo urursanayso haatan waxa sida loog yahay awalba garab taagnaa Itoobiya Eritrea wararka wararsiraadyada ka imanaya dalka South Sudan ayaa sheegaya in haatan ay booqasho ku joogaan magaalada madaxda waddankaasi South Sudan madaxweynaha dalkaasi Eritrea Afwerki iyo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed oo la sheegay labaduba in iyaguna maalintii Sabtidii in ay ku yimaadeen booqasho si markaasi ay wada hadal ula galaan South Sudan kadibna ay sameeystaan gaashaanbuur wadamada South Sudan iyo Itoobiya ayaa bishii hore kala saxaxday heshiis markaasi ay taageero xagga military ah oo labada wadan ay iscaawinayaan booqashadan ugu dambeysay ee ra'iisul wasaare Abiy Ahmed iyo afweerka ay ku joogaan South Sudan ayaa la sheegay in ay lagu sii xoojinayo taageerada ay markaas isa siinayaan wadamada Itoobiya Eritrea iyo South Sudan oo ay doonayaan in saddex wadan oo xulafo ah noqdaan haatan hadaba waxa halkaasi ka muuqata in wadamada bariga Afrika ku yaala in haatan shan wadan oo laban ay dhinac yihiin saddexna ay dhinac yihiin inay isku hub urursanayaan halkaasina la qorsheynayo in dagaal weyne weyn dagaal weyne baaxad weyni uu ka qarxi doono bariga Afrika kaasi oo markaasi waxyeelada ka dhalan doontaana ay noqon doonto mid saameysa dhammaan Afrika iyo caalamkaba waayaaba sida xaaladu noqoto waynu eegi doonaa iyo wixii ka soo kordha barnaamijkeeni falanqaynta siyaasadda caalamka intaas uu ku eegyahay tan iyo kulantiina dambe nabadgelyo.